yaallo kusoo dhawaada warka galabnimaa calan sida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe, saar gambeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyey. Mahadsanid qodobo xasaasiya shirkii madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre ay yeesheen kana yeesheen cudurka caabuqa 19 iyo doorashooyinka dalka kusoo socday. Sidoo kale amniga ayaa waxay isla meel dhigan ayaa la leeyahay in ay doorashada dib u dhigaan, isla markaasina ay mucaaradka u sheegaan ayaa wararka qaar la sheegayaa, halka qaar kalena la sheegaya inaysan mucaaradka la tashanin mar allaale markii ay dib u dhigtaan doorashada, isla markaasina mucaaradka ku wargeliyaan ay yidhaahdaan arrintaasi ayaan soo gaarnay annagoo ah filla Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, xoogihii ugu dambeeyey ee kulankii maanta madaxweyne farmaajo ayaa soo baxaya doorashada la isku raacin inay dib u dhigayaan. Hase ahaatee, kadib kulan ay wada qaateen madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa lasoo sheegayaa in arrimo dhowr ahi halkaasi looga wada hadlay. Ay ka horreeyaan ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne farmaajo ayagoona ka wada hadlay qodobada ay ka mid tahay amniga iyo doorashooyinka dalka ka dhacaysa, sidoo kale cudurka caabuqa 19 oo fara ba-an ku haya adduunka intiisa kale, isla markaasina Soomaaliya oo iminka si weyn ugu soo xoogaysanayo. Xog laga helay kulanka waxa ay sheegayaan in la iska afgartay ama la isku afgartay doorashada in dib loo dhigo, iyadoo dagaalka cudurka caabuqa 19 la wajahayo isla markaasina ay dalka uusan doorasho gali karin. 6 bil ayaa hadda ka harsan doorashada dalka 2020-2021, taas oo la leeyahay in ay dad badan u arkaan fursad ay filla Soomaaliya u aragto dib u dhigista doorashada, isla markaasina xilka ay dib u sii dhigato. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa doonaysa inay mucaaradka kasoo horjeeda ee dowladda ay kaga faa'iidaysato kulan ay la qaadanayso si loogu hadlo xilli cudurkani caabuqa uu jiro oo aan doorasho la qaban karin, isla markaasina badqabka ummadda Soomaaliyeed iyadoo loo danaynayo aan doorasho dalka ay ka qabsoomin. Waxaa loo ballamiyey shir kale iyadoo markaana xisbiyada dowladda dhaliilan ama aadka u dhaliila inta badan mucaaradkana ah la casumo ama la casumi doono walow la ogeyn waxaa laga yeeli doona, isla markaasina arrintaasi laga yaabaa inay cawaaqib xumo ah ka dhalato maadaama mucaaradka horey dhowr mare u sheegeen. Sidoo kale ama dhanka kale, sida ilo xog ogaale ay inoo sheegayaan, madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa qorsheynaya inay isugu yeeraan dhammaan saamilayda siyaasadda dalka si looga arrinsado xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan midda doorashooyinka, maadaama iminka cudurka caabuqa la dagaalankiisa uu socdo. Taasi ayaa laga yaabaa inay gorgortan la galaan mucaaradka kasoo horjeeda, isla markaasina qaarkood ay ku qanciyaan inay doorashada dib loo dhigo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa hadda wada qorshaha uu isugu yeerayo dhammaan hogaamiyaasha siyaasadda ee mucaaradka ku ah dowladdiisa si ay meel ugu soo wada jeestaan cudurka caabuqa 19, isla markaasina miiska hoostiisa ay ku xaliyaan in doorashada dib loo dhigo. Taasi laga yaabaa in mucaaradka qaarkood oo halkaasi ay ku iibsadaan, isla markaasina qarashaad aad u fara badan ku bixiyaan. Warar qaar aan helayno ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo sidoo kale doonaya inuu kala hadlo hogaamiyaasha mucaaradka iyo dowladda loo ogolaado muddo kororsi si loola tacaalo masiibada dalka kusoo wajahan, isla markaasina adduunyada uu hadda ku habsatay, taas oo cudurka caabuqa, isla markaasina ay marnaba 10 qof meel isku imaan karin, taasina ay macquul ahayn in doorasho dalka laga qabto. Mucaaradka ayaa horey uga hadlay dowladda inay muddo kororsi sameynayso, isla markaasina doorashada soo socota waqtigeeda lagu qabto aysan marnaba aqbali doonin in hal maalin lagu daro. Cudurkani ayaa noqday mid aafo ku ah caalamka oo idil, isla markaasina dalka Soomaaliya ay doonaysaan. Cudurkani ayaa aafo ku noqday adduunka intiisa kale, isla markaasina hadda kusoo bilowday 21 qof oo dalka Soomaaliya, isla markaasina ay iminka doonayaan filla Soomaaliya inay sababo la yaab leh ugu dhigaan arrintaasi. Si kastaba ahaatee, mucaaradka ayaa dhowr mar digniin culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo sheegay haddii ay hal maalin ku daraan inaysan aqoonsan doonin dowladda iminka filla Soomaaliya ay markaasi qof waliba uu dowlad yahay, isla markaasina halkaasi ay dhici karto dagaal xooggan oo mucaaradka iyo siyaasadda ah. Si kastaba ahaatee, arrintani ayaa la ogeyn inay aqbali doonaan mucaaradka maadaama wararkaasi iminka ay soo baxeen maanta kulankii madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, isbitaalka Digfir oo la xiray iyo sababta ka dambeysay, isla markaasina cabsi xooggan ayaa kusoo wajahan isbitaalada qaar. Waxaa maanta albaabada la isugu laabay isbitaalkii weynaa ee Digfir magaalada Muqdisho sababa la xiriira cudurka caabuqa ee faafa caabuqa 19, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil dhanka caafimaadka ah ee lagu kalsoon yahay isla markaasina ku sugan gudaha isbitaalkaasi. Saraakiisha lala hadlay ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya la joojiyey qaabilaadda bukaanada imaan jiray isbitaalka Digfir, isla markaasina shacab badan oo halkaasi imaan jiray. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen inay furan tahay keliya qaybta gurmadka degdega ah ee lagula tacaalayo dadka dhaawacyada iyo haweenka foosha ah, ayaa layidhi. Warar ayaa sidoo kale sheegay in xaaladda degdega ah lagu soo rogay isbitaalka, isla markaasina la karantiilay dhakhaatiirtii, shaqaalaha iyo howlwadeenada
dhammaan intii ka tirsaneyd isbitaalka Digfeer, kuwaas oo la sheegay in looga shakiyay cudurka halista badan ee caabuqa 19, isla markaasina maadaama bukaanno qaba ay ayagana daaweeyeen. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii shalay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay shaacisay ilaa 9 qofood oo xaaladooda fayruska caabuqa 19 oo 3 ka mid ahay laga helay ay ka howlgaleen isbitaalka la xiray ee Digfeer, isla markaasina 3daasi qofood ay macquul tahay inay faafiyeen. Cabsida laga qabo faafidda caabuqa 19 ee Soomaaliya ayaa sii kordhay marba ayaa sii kordhaysa marba marka ka dambeyso, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay wado dadaallo lagu xakameynayo cudurkani, isla markaasina halisku ah adduunka oo idil, gaar ahaan Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa iminka loogu fadhiyaa dowladda federaalka Soomaaliya inay aad u xakamayso, isla markaasina isbitaalkii weynaa ee Digfeer dhakhaatiirtii iyo dhammaan shaqaalihii halkaasi ku jiray iminka la karantiilay. Dhinaca kale, maamulka Hirshabeelle oo wajahaya khalkhal amni xilli ay doorasho kusoo fool leedahay, isla markaasina xaaladeeda kacsan tahay. Inkastoo kalkii hore ay jirtay habacsanaan, hadda waxaa muuqanaysa mid faraha kasii baxaysa iyadoo ay doorasho xasaasiya ka harsan tahay 4 bilood oo Hirshabeelle oo keliya. Falalkaas isugu jira qaraxyo iyo weeraro toos ah ayaa lala beegsadaa ciidamada AMISOM iyo goobo ay joogaan mas-uuliyiinta ka tirsan maamulkaasi Jowhar, isla markaasina markii ugu dambeysay ahayd habeen hore inuu halkaasi qarax ka dhacay, isla markaasina dad waxyeelo ku noqdeen. Xoogaga argagixisada ee Al-Shabaab iyo Al-Qaacida ayaa maamula qaybo badan ka mid ahi dowlad goboleedyada, iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu ku guuldareystay xalinta caqabadaha ammaanka, isla markaasina dhowr mar ay soo weerareen ururka Al-Shabaab meel kasta ay maamulka ka mid yihiin. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa dhowr mar waxay weerar ku duleen deegaanada Hirshabeelle, AMISOM iyo saraakiil ka tirsan maamulkaasi. Haddaba dhacdooyinkii ugu dambeeyey waaweynaa ayaa waxaa ka mid ah dhacdooyinkii u dambeeyey ee khalkhal gelinaya ammaanka ee dhaca waxaa ka mid ah qarax miino oo 4 Abriil 2020 lagu weeraray maqaaxi lagu shaaho oo ku taala boosteegyada Jowhar iyo Muqdisho. Ugu yaraan 1 qof ayaa ku geeriyooday, halka 10 kalena ay ku jiraan xildhibaan ay dhaawacyo kasoo gaareen. Mudanaha wuxuu ka tirsan yahay baarlamaanka Hirshabeelle ee maamulkaasi. 8 Abriil qarax miino ayaa deegaanka Gololey ee Gololey gobolka Shabeellaha Dhexe lagula eegtay ciidamada AMISOM burbur soo gaaray mid ka mid ah gaadiidka. 8 Abriil qarax miino ayaa deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagula eegtay ciidamada AMISOM burbur soo gaaray mid ka mid ah gaadiidka. Howlgallada Midowga Afrika ayaa la soo wariyey 9 Abriil weerar bamgaamo gacmeed ah oo lagu eegtay hotel Safa ee Jowhar ayaa sababay dhaawaca guddoomiye ku xigeenka maaliyadda ee degmada, walow uu burburku u geystay qaybo ka mid ah dhismaha hotelkaasi. Si kastaba haatee, weeraradan ugu dambeeyey ayaa soo baxaya xilli maamulkaasi uu fashil xooggan ku jiro, isla markaasina caqabad xooggan ay soo wajahday. Dhinaca kale, suldaanka Somalilan oo ka jawaabay Hanjabaadi iyo Muuse Biixi u soo jeediyey salaadiinta Somalilan iyo midnimada Soomaaliya ay ka qabaan suldaanka guud ee beesha Soomaaliland Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa maanta si kulul ugu jawaabay Hanjabaadi uu dhowaan u diray madaxweyne Muuse Biixi kadib markii uu sheegay suldaanku in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay muqadas. Suldaan Maxamed ayaa ka mid ahaa salaadiinta ka hadlay wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo dalbanayay inay qaybo ka noqdaan wadahadallada lasoo gaaro natiijo wax ku ool, isla markaasina suldaamada ay dhinacooda ka noqdaan wadahadalka. Suldaanka ayaa horey u sheegay inay muhiim tahay in dib u furidda wadahadallada, isagoona carabka ku adkaystay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Suldaanka ayaa Hanjabaadda Muuse Biixi ku tilmaamay mid aan meesha oolin, isagoona sheegay haddii uu ka fiirsan waayo arrinkaasi inay reer Soomaalilan ka tashan doonaan oo shir weyne iskugu imaan doonaan. Sidoo kale waxa uu suldaanka shaki geliyey heerka aqooneed ee madaxweyne Muuse Biixi uu leeyahay arrimaha siyaasadda, isagoona si dadban u sheegay inuusan aqoonsanayn gaami kara madaxweynaha. Waxaanu leenahay arrinku meel aanu taagnayn inaad gaarsiisaan ma aha foolxumo, madaxweynaha isku gafi mayno, dadka koonfureedna waxba hadal u dhigan maayo, ayuu yiri Suldaan Maxamed Suldaan Cabduqaadir. Wuxuuna intaasi ku daray suldaanka, meel aanu arrinku nala gaadhin haddana gaarsiin mayno, ayuu yiri. Qaranka Soomaaliland baa ka wada hadli ninka siyaasiga ah, anigu waxaan aqaanaa ninka jaamacad ka tir nin jaamacad sita shahaado siyaasadeed jaamacad baa loogu soo baxaa oo kuliyad dhan baa loogu soo baxaa, ayuu yiri. Hadalka kulul ee suldaanka uu maanta ugu jawaabay Hanjabaadi madaxweyne Muuse Biixi ayaa kor usii qaadaysa xiisadda kala dhexaysa xilli ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo wajahayo wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya.
لما انا اوغا ان حكومه سومااليلاند اي هوغاميه موسى بيحي عبدي اي تلاابه ka dhanaan ka qaadi doonto suldaanka iyadoona hore ugu jawaabay maadaama ay hore u dhacday in suldaanka iyo siyaasiyiin kale oo aaminsan fikir midnimo ummadda soomaaliyeeda xabsiyada soomaaliland lagu guray isla markaasina dowladda iminka maalindhaweed u hanjabtay dhahay ay dhahday ama muuse biixi cabdi uu sheegay ama faysal cali waraabe dhankiisa mucaaradka uu sheegay qof walba oo reer soomaaliland oo ku dhawaaqo midnimo soomaaliyeed waa in si toosa loo dila ayuu yidhi.